gelinkii dambe ee shalay waxaa soo gaaray degmada ceelof weyn ee galbeedka gobolka sanaad wasiirkii hore ee madaxtooyada somaliland maxamuud xaashi cabdi oo uu heliyay wasiirkii hore ee wasaaradda dibadjeetinta somaliland cali siciid reygal iyadoo waftiga si weyn oo maqaamkeedu sareeyo loogu soo dhoweeyey magaalada ceelof weyn isla markaana lagaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada ceelof weyn intaas kadib waxaa waftiga loo soo gelbiyey gudaha magaalada ceelof weyn ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kuna soo dhoweeyey waftiga maayorka magaalada ceelof weyn Cabdiraxiin Abi Yuusuf Axmed xildhibaan ruush arhaale madax dhaqameed kala duwan gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye ee degmada ceelof weyn waxayna dhammaantood sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaantiga waftiga safarkooduna uu kusoo beegmayo waqti si weyn looga baahnaa deegaanka ceelof weyn waxayna yidhaahdeen degmada ceelof weyn wasiiradii xukuumaddii hore madaxweyne siinayo wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii dibadejinta waayeel iyo siyaasiyiin rugu cadaaya insha allahu tacaala aan rajaynayna wax badan ka qaban doonaan xaalada ka jira degmada tan ceelofweyn aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa galabta sharafnu ah inaannu ku soo dhoweyno degmada ceelofweyn wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada maxamuud xaashi cabdi iyo wasiirkii hore ee wasaaradda dibadejinta cali siciid reygal iyagoo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha ee nagu soo aadan insha allahu tacaala una diyaara inay howlaha qabyada ah ee nabadaynta ee ka taagan degmada ceelof weyn ay gacan weyn ka geystaan harina uga shaqayn jireen iminkana ka shaqaynayaan nabadda gobolka sanaad bay ku suntanaayeen waxaan leeyahay waxaan idinku soo dhoweynaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji farxad leh baannu idinla qaybsanaynaa waa laydiin baahan yahay waa laydiin tabay waxaan leeyahay gacmo furan baannu idiin fidinaynaa hawle badan baa yaalla soo dhoweynaynaa waa degmadiinnii ku soo dhowaadaan leenahay waxaanu leenahay walaalayaal waxqabad ayaa halka kan diyaar loogu yahay dadkuna waa idiin diyaar waxaan u sheegayaa raggii muuriya ka lahaa lama soo dhoweyn karo maxamuud xaashi cabdi iyo cidda uu wato ku quuso qudhanjo waa la soo dhoweynayaa waa degmadiisi uu u dhashay cidi kama laha insha allah bilmillaahi kariim wuxuu noqon doonaa madaxweynihii mustaqbalka ilaahay idamku gabagabadii waxaa halkaasi wada jira uga hadlay islamarkaana ka warbixiyey ulajeedka safarkoodan wasiirkii hore ee madaxtooyada somaliland maxamuud xaashi cabdi iyo wasiirkii hore ee wasaaradda dibadejinta cali siciid reygal waxayna yidhaahdeen soo dhoweyntan qiimaha badan ee aad noo samay